ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka soomaaliya ayaa goor dhoweyd gudaha u galay safaaradda itoobiya ee magaalada muqdisho oo ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn xayndaabka madaxtooyada ciidamadan ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk soomaaliya ayaa la sheegay in ay gudaha u galeen xarunta safaaradda itoobiya isla markaana ay gacanta ku dhigeen xubno diblomaasiyiin itoobiyaan ah oo ku sugnaa gudaha safaaradda ciidamadan booliska ah ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku muujinayaan awooddooda islamarkaana ay bannaanka kusoo dhigayaan qaabka ay ugu diyaarsan yihiin dhammaanba tallaabooyinkooda kala duwan madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaana waxaad daba socotaa arintan kadib kulan uu la qaatay saraakiisha ciidanka booliska madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta waxaa uu tagay xarunta ee taliska booliska soomaaliyeed waxaana halkaas kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed oo si weyn ay uga wada hadleen howlaha la xiriira ammaanka guud ee dalka iyo xuduudahaba iyo xuduudahaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu si rasmiya ugu sheegay booliska soomaaliyeed in wixii hadda ka dambeeye aysan noqon doonin oo keliya boolis ammaanka magaalooyinka ilaaliya balse waxa uu sheegay in dagaalkii seen seen booliisku ay si weyn uga qeyb qaateen islamarkaana laga doonaya in hadda iyaguna ay noqdaan sida booliiskii joogay xilligii seen een oo kale taasna ay keenayso in si weyn ay uga qeyb qaataan dhammaanba tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada kala duwan ee saameynaya xaaladda taagan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kadib marka uu kasoo laabtay booqashadiisa taliska booliska soomaaliyeed ayaa dhacdadan ay si rasmiya u dhacday ciidamadan ka tirsan kuwa booliska soomaaliya ayaa xarunta safaaradda etoobiya galay abaara salaadii maqrib wixii ka dambeeyey waxaana la sheegay in gudaha xarunta ay ku jireen muddo afartan iyo shan daqiiqo ah iyaga oo goobihii gaarka ahaa ee loogu talagalay si rasmiga u beegsaday waxaana la sheegay inay haysteen xogo muhiim ah oo la xiriira safaaraddan iyo qaabka ay u shaqeyso iyagoo fahansanaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee safaaraddan amare kala duwan ayaa kusoo dhacayay waxaana loo sheegayay hadba goobaha ay tegayaan halka ay baarayaan iyo waxa ay weydiinayaan xubnaha shaqaalaha ah ee ku sugan gudaha safaaradda itoobiya ugu aben waxaa gebi ahaanba halkaas albaabada la isugu dhuftay sida xoguhu tibaaxayaan safaaraddii itiobiya ee magaalada muqdisho iyadoo sir rasmiya hoos loogu dhigay dhamaanba tallaabooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii ka soconayay gudaha xarunta safaaradda etiobiya waxay ka duwantahay safaaradaha kale ee wadamada saaxiib kala ah soomaaliya safaaraddan etiobiya iyadu waxay ku dhextaallaa xayndaabka madaxtooyada si gaar ah dhismayaasha rasmiga ah ee ay degan yihiin xildhibaanada iyo wasiirada ee aagga madaxtooyada ayay safaaraddan ku dhex taallaa waxayna u muuqataa in hadda gebi ahaanba laga qaaday tallaabo adag meeshana laga saaray wax walba oo la xidhiira safaaradan habshaqaynteeda iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadu ay samaynayaan arintan iyo arrimaha kale ee lamidka ah ayaana si cad u muujinaya inay u diyaarsan yihiin dhinacyada kala duwan hadba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee xaaladaha taagan ay ku wajahayaan madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaana u muuqday inuu si weyn u dhiirageliyey ciidamadan ka tirsan kuwa booliiska soomaaliya oo markii dambe bilaabay in ay sii meelmariyaan dhammaanba shaqooyinkooda iyo howlahooda kala duwan arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya ayaana si cad bannaanka usoo dhigaya in sidoo kale ay qaadanayaan tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaana waxaa arintan ay u muuqataa in si weyn ay u saameyn doonto xiriirka etoobiya iyo sidoo kale soomaaliya balse itoobiyaankii isku dayay inayba qaarijiyaan oo beegsadaan madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxba ugama dhigna safaaradooda oo la weeraray sababtoo aan marka la fiiriyo in madaxweyne xasan sheekh maxamuud lagu weeraray gudaha magaalada aris ababa ayaa waxay u muuqataa in sidoo kale muhiim ay tahay in dhinacyada kala duwan ee saameynta leh ay si weyn uga qayb qaataan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu maxquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda go-aanadooda iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalkah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ilaa iyo hadda isaga iyo dowladdiisa midna wax war ah kaba soo saarin safaaradda la weeraray waxaana tani ay muujinaysaa in dadka soomaaliyeed oo dhan ay raali ka yihiin safaaradan in albaabada la isugu dhufto dad badan waxa ou madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka mid yahay iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa si degdega uga hadlay weerarkii ka dhacay xerada generaal goordon ee magaalada muqdisho imaaraadku gacanta ku hayo halkaas oo lagu diray saraakiil sarsare oo imaaraadka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu qaaday isla habienkiiba tallaabo degdeg ah isaga oo booqday isbitaalka erdogan ex digfeer oo ay yaalleen dhaawacyadii sidoo kalena tacsi qeybo kala duwan ah ayuu diray tallaabooyin dheeria ayuu qaaday wuxuuna muujiyey sida ay ugu xun yihiin tallaabada dhacday balse maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo guud ahaanba dadka soomaaliyeed waa ay ka aamusan yihiin dhacdadan waxayna u arkaan in lama horaan ay tahay in la qaado tilaabo dheerieed ciidamadan tegay safaaradda etoobiya waxay kaliya soo indheindheeyeen qaybaha safaaradda qaybo ka mida shaqaalaha ayey su-aala weydiiyeen howlo gaar ayo meelo loogu talagalay ayeyna beegsadeen ma jirin cid rasmiya oo safaaradda laga soo xiray iyo sidoo kale in safaaradda la xiriba dadka soomaaliyeedse waxayba dalbanayaan in gebi ahaanba safaaraddan albaabada la isugu dhifto la joojiyo shaqooyinkeeda islamarkaana la xiro taasna waxay bannaanka soo dhigaysaa in mar walba lama horaan ay tahay inay ka fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa si cad bannaanka usoo dhigaya in si walba oo ay tahay lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan مركلا فيريو مدحوناها دولة دفدر الكا سوماليا مدنى حسن الشيخ محمود ايانا وحا اموغدا ان سوين الرنتن يعرماها لامتك اهبا او اقباران دقايو اسلا مركانا او اسكو ان حالا دوهو دا اي سيدو ويقا ورقبت تيفي ايان ايدين سو قدبين دونا ورقا